وزيرت شغالينتا يا رمها بلشادة سومالا مروو هندا جامع غانيا يا كرمير كتاك تاي حرنطا لغو حاناني عرورتا دربيشيفكا اي كتالة دقمدا محمد موغي مغالا دا هرقيسا وزيرتو همركي دنبانا سوقا انكبادن بقول دربيشيفكا مغالا دا هرقيسا كوداقان اوساميساي تيما چاريس ايو دريالين انتاسي كدبوحا اي وزيرتو حرنطا وزارتا شغالينتا سومالي لان درك عيد أو قريب ساي عروت أدرب تشيف تا كودكان عاصمة مجلة هرقيسا. سيدو كلانا وزارة شقة جلنتا يا رمها بلشاد وحا أي دق سوكو شرطة أري لوغو تلقلي إن إذا أضحادا أي قارسي سي داتكا كوشرا اسبتالكا ديمركا أي مجلة هرقيسا إيو حرونتا سهن أو سيدو كلا لغو حنان أيو داتكا ديمركا وحكا قبا masuulinta halkaasi ku wareejisay agabkan isugu jira furshaanta iyo ariga loogu talagalay in ay dadka isbitaalka dhimirka ku adhaystaan ana masuulinta hadaladoodi kamid aha maanta farxad bay ii tahay inaan anaguna la ciidno maxaa la yiraahdaa dadkeena dad danyarta ah gaar ahaan caruurta maxaa la yiraahdaa waalidkood daryeeli waayay gaar ahaan waxaanu sameeynay maanta waxaanu sameeynay waa timaxiir daweyn fudud iyo inaan anagu qadasiino sidoo kalena aynu kala qayb qaadano maryahooda ciidka waxaan leeyahay ilaahay ha ka saaro meeshan waxaan ilaahay ugu baryayaa waa maalin barakeysan inay mustaqbal wanaagsan anaga iyo ubadka iyo diinta iyo dalka wax u tara waa siyaasadda aynu anagu aynu ku shaqeyno oo ah inaan dadka nugul daryeelno sidaa daraaddeed waxa weeyaan waa siyaasadda aynu qaranka nugu taagannahay ka wasaarad ahaan dadka nugul inaan mar walba garab taagnaano waxaanu leenahay ciid wanaagsan waxaan leenahay ciid wanaagsan kulla caam wa antum khair salaam aanu nahay laba sano ururka lifeline care waxay la shaqeysaa wasaaradda arrimaha bulshada oo ay ka caawisaa qaybta caafimaadka oo si volunteerisma waxaan u daweynaa ciyaalka maanta waxaanu daweynay 58 ciyaal ah oo ku daweynay xarunta derbijiifka kuwaas oo cudurro kala duwan oo isku jira maqaarka iyo cudurrada kale dhaxanta aanu ka daweynay wasaaraduna ay bixisay dawooyinkii ku baxayay ciyaalkaas waxaan uga mahadcelinaynaa wasiirka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aad ayaan u faraxsanahay halkan waxaan mahad weyn uga naqayaa intii magacayga iyo muuqayga garanaysa hooyadii hindoon aad u salaamayo maamooyinkay haya sida maamaday basra maamaday hinde iyo maamaday aamina aad ayaan u salaamayaa maamooyinka noo shaqeeya sida labadeeda askariyadood maamaday xaliimo iyo maamaday luul aad ayaan u salaamayaa hooyaday hinde gaana halkan aad ayaan uga salaamayaa dareenkayga farxadeedna aad ayuu kaxsan waxaan jeclaan lahaa walaaladayda sidoo kale ee dibadda ku dayacan inay toobad iska keenaan naftooda ur sheegaan ay iskala qabsadaan ay waxbarashadooda iska wataan yaraay taageerada dhallaankiiyo ta kulaynu baahnayn derbi jiifkii tuula toobiyaha la mara iyo toga iyo banaanaad banaanaada totob soo hilaac iyo dhaxmuhuna tumayeen ruuxi wax noo tara iyo kaana tabi jirin taariikhday ku kulante digta iyo timaadaba tusaalooyinkoogii waxaan tilmaantaha ugu taray hori markaantiis qaadiyo gusha tacabka loo huray kii turunturoodo taala way ku seegte toobii haboona inaad toobad keento tigsata haboonayd wadaniga tilmaanta maanta oo ah maalin isniina oo ay berita tahay maalintii ciidda weyn ee ciidda luxda udxaada waxaanu u nimi halkan oo ah xarunta aanu had iyo goraale kula kulanno caruurtayada darayaysan ama aan haysanin daryeelka waalidnimo sida caadadu ay tahay waxa loogu sameynayay timajaris iyo daaweynta fudud iyo in aanu u dirno dhaqaatiirta qofkii aanu ugu nimaadno xaalad khatara sidoo kale inaanu u qaybinno dharka ciidda udxada ay ku ciidi lahaayeen si ay ula ciidaan caruuraha walaalahooda ee haysta daryeelka waalidnimo taas oo uu qarankoodu ka bixinayo oo annaguna aanu uga mas-uul nahay waxa aanu fulinaynaana ay tahay amaawiirta madaxweynaha qaranka somalilan mudane muuse biixi cabdi
een waxaanu sidoo kale qaybin doonaa hadii Ilaahay yiraahdo oo aanu iyagana ciidsiin doonaa isbitaalka dhibirka ee ay ku jiraan haween iyo ragba kuwaas oo aanu u geyn doono maryaha ciidka iyo sidoo kale een wuxoogaa ariya oo ciidal u dhaga fadligeeda aanu doonayna in maraq looga sameeyo waxaanu kala qaybin doonaa iyagana nu geyn doonaa qaybta hablaha ee isbitaalka dhibirka oo aanu furshaan insha Allah iyagana u geyn doono waqtigii hore aanu u tagnay cabashadii loo soo gudbiyay inaanu kaga jawaabno waxaan leeyahay dhamaantiin iyo inta aad leegtihiin baan nagula ciida ciida ciidal udhrida ciidal udhaada insha Allah barwaaqo iyo bashbash nala farxa sida ay kuwa kale guryahooda jooga ay u farxayaan sidoo kale iyagana aanu hadii Ilaahay ka dhigo aanu gudoonsiin doonaa waxoogaa xoolaa een qaybta caruurta special needs-ka ama naafada iyaguna qaranka ee yaryar ee daayarta ah insha Allah aanu soo ciidsiinay iyagana oo aanu maanta la wadaagnay farxadan ciidal u dhaada ee Barito xarunta Maxamed Mooge caruurta qaranka ugu xaraysan kuwaas oo aanu doonayno insha Allah raxmaan inta iyagu wanaagsanaaday ee waxbarashadoodii sida tooska u wata inaannu xarumaha kala geyno ay wax ku bartaan si aanu u xarayno caruurtan cilada ku dareeyaysan insha Allah raxmaan guud ahaan waxaanu iidsiinay 205 ayaanu iidsiinay isugu jira caruur iyo dadka maskaxda wax ka qaba ee qaranku mas'uulka ka yahay waan bulshooyinka reer Soomaaliland meel kasta oo ay joogto munaasabada ciidal udhaada darteed waxaan leeyahay sanad wanaagsan ciid mubaarak aan ugu horumarinayo madaxweynaha qaranka iyo marwooyinkiisa iyo awlaadiisa madaxweyne ku xigeenka iyo marwadiisa iyo awlaadiisa dhammaan ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan iyo awlaadoodii iyo xaasaskooda gaar ahaan ciidamada jiida hore jooga ee had iyo habeen aynu ku hurudno iyaga aawadood waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa guud ahaan shaqaalaha weynaha reer Soomaaliland gaar ahaan shaqaalaha rayidka ah waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidal udhaada sanadka ama dulxaj aawadeed oo Barito ku beegan maalinta salaasada bishuna ay tahay 2020 sidaad wada ogsoon tihiin munaasabada xajka aawadeed waxaan idinku bishaareynayaa inaad fasax tihiin maalintinta Barito oo aynu tukan doono ciida insha Allah iyo maalinta arbacada ee ka dambeysa waxaan idin leeyahay caruurtiina iyo eheladiina iyo naftiinuba ku ciida caafimaad qab sanada sanadeedina ku gaadho bashbash iyo barwaaqo assalaamu calaykum wa billahi tawfiq Muhammad Xuseen Jaamac Star TV Hargeysa